السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ووجد الشركة هلكا كدعي وحاس قوذي ماني دروف جر أو جيدا تلوينا أشاشي سي دهور لو شيغي نبادونا دي إغوري سياسين تي مشرحين تي إغوري سي وادمان تود ويكماسيين وحيابها أو بارت ضروريغا أو جرو أو دباتوين كمان دكتاقن تهي كرسيغا هوب بقل إيشان وحويين وارين مارتي الفليني فعلي ربحها ربحها أوجد حنون مر الله مركا تم وأوجد إن نرجعسه لكن وحن لنا هاي سيدا أكتم أنك وحن هاي كوبي تجوف كوبي طبعا جفو وحوي تلوينا الشاشي وحوي دتك هذا سوق جد بستي أتانك هذا سيدا حوالي على سوق جد بياليري مركا dadka hadaan ii sheego oo niftiimiyo rais wasaare tolweyna shaashi waa farbadiin laakiin waa la kala badan yahay marka inta hadda joogtay odayaashooda oo halka gaadlay boqolkiiba todobaad bayli sanadkii hore 2016kii boqolkiiba todobaad bay ku soo dartameen marka sodon wax kamid ah iyo waxa noocaas ah inay wax soo qorqortaan wax soo gigiirtaan anaka ma aha mid aan qaadanayno ergada hadda qaadlo ama gudigada hadda qaadlo gudigada waxay ahayd waxa ku jiro dad oo maartay kamida jufooyinka oo hal jufo ah ayaa qaybsaday marka haddana rais wasaare gudigii wakala dartay waa sida sidii waxaad ku soo celisay wax sidaas oo lamida marka anaga waxaan rabnaa inaan la tashadid waxyaabaha oo la sameeyay dad khaldan baa ku agfadhiyo oo si khaldan wax kugu sheego marka arintan waxaan u baahanahay gudiga naftiisa oo maartay hadda wax suulaayo iyo in kale dhamaan halkaan lagu baahanyahay boqolkii todobaad weeshaanshiyo waxa maanta halkan ka shiray oo kula hadlayay waa boqolkii todobaatan markaadee leedahay macnaha jufooyinka markaa soo bixisid magacyada ku firay intii ay lahaayeen 2016kii sida loo qaybsaday waa kulli dhammaantood halkee bay kula fadhiyeen waa dadka dacwoonaya halka kuu soo jeedinayo baaqiyada iyo sii nabadgelya kula hadlayeen waxaan doonaynaa in aad warkeenna soo fiican kuu soo gaaro waxaanu nahay jufada ugu ballaaran reer banaadir si gaar ah kuwa shaanshiyo waxaan rabnaa inaan nala dhegaysto hadalkeenna cumar dhegay si fiican uu yaqaanaa bahweynta shaanshiyo intuu ka kooban tahay iyo markuu uu xalinayay khilaafaadka waxyaabo badan uu sameeyey uu ka mid ahaa maalintii doorashada dhicaysay 2016 asaa xalinayay arintan waxa badan uu ka hadlay waxa badan uu xaliyey ilaa subaxii ilaa habeenkii todoba saac arintan ku jirtay shaashi kaliya marka arintan waxa loo baahan yahay in si deganaan ah wax loo xaliyo loona qeybiyo macnaha koobitan ku jufo waxay raali ka ahayn haddaa qabataan ama wax soo xushaan idinkaa ka mas-uula anaga waa idin deganaa wax nala xoog karan ma jiro wax kasta indheen waa furan yahay dadkii dad sidii hore ma jiro waa la ila baxay haddaa wax noogu sameysaan wax oo qalaada waxaan raali kaheen shaanshiyana la yidhaahdaa ma qaadayno waa dadka oo uu faamoser waxaan degnaa kismaayo waxaan degnaa jilib waxaan degnaa baraaban degnaa waxaan degnaay marka waxaan degnaay afgooy waxaan degnaay baydhabo waxaan degnaay maxaa ladhaa diinsoor waajid buraakabo soc ilaa jigjiga ku degana minni beel yar oo maartay lagu soo kooban karo xamarweyne degta anaga waxaan nahay beel ballaaran oo sal ballaaran leh waxaan rabnaa xaquuqdeenna inaan nala siiyo annagoo wax tartan ma galayno annakiiyo aad lix musharaxa ah marka sideedii ayaa waxay isleeyihiin yaa loo daanaya halka kursi tiima haddii nagu soo farageliyo oo tartan iyo waxa noocaasi qabiil qaadanaya minnihi waa qabiilka ugu ballaaran oo leh macnaa haddii loo hanti ku leh soomaaliya qabiilka ugu badan ugu dad badan qabiilka ugu tartanka soomaaliya oo meel kasta dega gobolka baydhabo haddaad dhaadid haddaa marka tagtid shaanshiyaan la yidhahda manni qabiil ga oo yar mase langaaba waxaan ku sheegaynaa inaa kursiga nagu yaryahay mid kale rabna inaa nagu daro laakiin xaq ma rabno keena nool daayo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.